لفت النجاح ساقي دو قول سو فرتين ضيح يعني عينيان ما يساق هي سقرا نو بو نو بو gabar giftara oo habar awal aad magacii ka bedeshay taasay kugu haystaan oo ku ciyaaraysa adiga haa habar awal wii gabar laan dheeraa wii naagta u tijaasan wii naagta gabar wii waaweyn shaqada waaweyn mareykanka iskale wii magac gabadha magacii ugu bedeshay aray taagataa fiir qofkeena ku taagar macdan wax dhiba ma keenayso gabdhaha waa noo dhexeeyaan ee raggaanka waa haawma maya nimankaas intaas iska xanaaqsanaayeen gabadhaas aan naga badisa bay lahaayeen geey isoo qora isoo qora isaaq oo noo muur boqor boqorka digirta isoo qora inaa waraad gaam kan ina dhaxdhaxaad ka noqotay ahad soo dhawaada qodobka koobanka hadlaya geemkii xalay siduu dhacay maxaa fashilka keenay in dayax guuldareysto yaa sababay daahir culus oo kaalin nooceyb uu ka ciyaarayay xalay bahdilka maxay idin ku wacan beesha duryadaay bahdilka maxay idin ku wacan iyo qodobo kale ka hadlayaa barnaamijkan marka muuqaal kale saa kuu soo gaaro sheertay u sii qabaaday kirbaash toosa baan caawo geliya barnaamijkan waa barnaamij xasaasiyan aad sii sheer garaysaanoo meel dheer gaarsiisan baan doonayaa subaxnimo wanaagsan xaggayga xaggiinana kolley salaadii subax bay ku dhowdahay aad iyo aad maalmaha waynu kala maqnayn maalmihii ciidda aad iyo aad baan idin salaamayaa muuqaalkan waxaa kaga hadlayaa geemkii xalay loo ciyaarayey ee dayax fashilka geemkii xalay dayax loo ciyaarayey siduu ku yimid maxaa dhacay ay sidee looga badiyey waxaan doonayaa muuqaalkan inaan soo koobo hal qodob oo tala soo jeedina oo beesha saa ku socota dhalinyarada media isticmaasha maxaa ka khaldan iyo qodobo kalaan kaga hadlayaa laakiin marka hore laygta ii saar beldheerna i gaarsii siina gaarsii ciddaan la hadlayo horta marka koowaad ba dhalinyarada beeshayda waxaan usoo jeedinayaa warnimayahu barihii bulshada haddaad tihiin duriyadda waad ku ceebaysan tihiin anigu miidiyaha aad ma isticmaalo dadka giimamkii waxaa raadiyana ma yihiin laakiin had iyo jeer fashilkiinu wuu isoo gaadhaa ceebtiinuna meel walba way taallaa meyga hadday tahay hadday giim tahay meel walba way taallaa waxaan isweydiinayaa markaa maxaa ka khaldan ta kale labaad inta horjoogayaasha u ah dhallinyarada miidiyaha waa intii ugu liidatay maxaa hormood idin ka dhigay intii sikhraamin tahay intii bulshada ugu liidatay maxaa hormood idin ka dhigay magacay saaq ma sikhraaminba mateli karaa ma dad xayraamina mateli karaa ma dad nolosha ka dhacayba mateli karaa waa qodobka koowaad dadka beeshay saaq ku matala baraha bulshada khaasatana tiktok way fashilmeen kulligoodba su-aashaan weydiinayaana waxay tahay nimanyahow beeshii isaaq ee duriyadda ee reer binu haashim ee reer aala sacuud nimankan miidiyaha ku matalaya tiktoka inkastoonaan anigu giimamka iyo waxaa dhex gelin oonan dadka dawarsada ahayn nimankan meeshay nagu matala waa niman wada daraagiista ah waa niman qashina niman reer mateli karo magacoo ku hadli kara ma aha waa niman ina ceebeeyey giimkii xali waxaa fashiliyey oo ceebta keenay oo dayax in laga badiyo iyo bilaatol baatay la yidhaahdo keenay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo daahir celiso daahir celiso haddaba waa ayintii naan garanayn daahir celiso waa nin ku hadla afka beesha hawiye waa nin weyn oo lixdan jira afka beesha hawiye ku hadla waa journalisti waa nin waxa weeyaan nolosha ka dhacay weeye marka intaa laga tago dhammaanba waxa halkan inagu matala tiktok ayaa kabaqaad u ah markaa su-aashaas weydiinaya waxay tahay beeshii reer sheekh isxaaq ee reer aala sacuud ee reer binu haashim sidee bay caqligal ku tahay in inamada yaryaree dabaajiirta ay matalaan hal qof oo codkooda ku hadli kara oo aafayan u ah inaanay lahayn sidee ku dhacday waxyaabaa isweydiinay ka mid tahay ta kale labaad haddii aad miidiyihi ceebtiinii meel walba taallo sar ugu fashilanteen ilmaada reelmeed iskaga baxdaan miyaad iskaga baxdaan waxaa idiin sharaf badnayden inaad iskaga baxdaan waxyaabaha aan giimkii xalay ku arkay waxaa ka mid ahayd ninkaa aradii sheegay magaciisa xitaa inaad soo sheegaan uma jecli badan baa facebooka kaga hadlay ninkaa iyo shirqoollada uu dhallinyarada u dhigo iyo waxyaabaha uu dhallinyarada reer soomaaliland la damacsanya intooda badanna siruu ka wada hayaa qof aanu sir ka hayn oo ninkaa daba socda daahir culus la yidhaha horta ma jiro nin walba sir buu ka hayaa faruu ka hayaa sababta uga hayaana wax kale ma ahee lacag buu siiyey lacagtaas u qaatay ayuu mid walba kabaqaad iyo dhuuni qaatay ku noqonaya mid walba waa dhuuni raac waxaa la yidhi nin seefi kaa qaad nin soori kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday ninkaa inta kabaha u qaada ee kabaqaadka u ah dhammaantoodba waa intii baraha bulshada ku matalaysay beesha sharafta badan ee reer sheekh isxaaq kulligoodba waa dhuuni raac waa dadka intii ugu liidatay waa dadka intii ugu nolol xumayda dabaajiirtaayd weeye qof keliya sharaf lehi miidiya inaguma matalo qof keliya hadli karaya miidiya inaguma matalo qof keliya oo qadiyadiisa aan la iibsan karayna miidiya inooma joogo runtaan idiin sheegaya
runtaan dii sheegaya qof fresh ah isxaaq oo qadiyadiisa la iibsan kareen media ma joogo qof kasta oo meeshan nagu metela waa dhoni raac waa nin aan eegin sharafta uu huwan yahay iyo magaca beesha ee uu ku hadlay aan eegin wey markay sidaa tahay talaan idiin soo jeedinaya geemkii xalay qodobka labaad oo ku fashilmay wuxuu ahaa gabadh reer sheekh isxaaq oo weliba gaar ahaana reer hargeysa iyo reer gabileya geemkii xalay waxay u ciyaaraysay oo libaaxyada la dhacaysay ninka reer muqdisho iyadoo ay isku deegaan yihiin ninka la yidhaahdo dayax qodobka saddexaad ee khaldan baan idiin sheegaya qodobka saddexaad ee geemkaas ku fashilmay khaldan ayaan idiin sheegaya xalay dayax baa badin lahaa ciyaarta anigu dib baan ka daawaday xalay dayax baa ciyaarta badin lahaa dayax iyo hani baa xalay ciyaarta badin lahaa laakiin waxay ku fashilmeen internetkii oo aanay aqoon u lahayn internetkii iyo tiktok iyo aqoon buuxda u lahayn waxyaabaha la isticmaalay waxaa ka mid ahaa galoofis wax la yidhaahdo galoofisku wuxuu dhigmaa lacag ama bersentage buu dhigmaa haddii imika si saxa loo eego geemkan waxaa bediyey ninka la yidhaahdo dayax waxaanu ku bediyey lacag ahaan marka la yidhaahdo lacag ahaan marka la yidhaahdo dayax baa badiyey laakiin galoofis iyo waxyaabaha kale geemka caawinaya marka la yidhaahdo ninkaa kale ku guulaystay bersentagekiina galoofiskana waxaa isticmaalay ninkaa kale cidda haddaba hagaysay ee waxaa fahamsanayd waxay ahayd ninka la yidhaahdo daahir cali sunan kale dhaabu aha haddaba qodobka ugu dambeeya idiin soo jeedinaya waxa weeye anigu waxaan ahay nin reer sheekh isxaaq nin idin mateli karaan ahay nin hadli karaan ahay nin wixiina meel dhigi karaan ahay nin idin midayn karaan ahay hadda wixii ka dambeeya waxaan doonaya miidiyaha inaynu sumcad ku yeelanno ama inaynu iska baxno meeshaas halkaa ka wada baxno khaasatanna nimankan tolkee la yidhaahdo lacag bay haystaan ee habrawal xalay meeshaas waad nagu ceebayseen yarkaa inaad badbaadisaan bay ahayd ereyada aan diidayna waxaa ka mid ahaa dira tolkaabaa halkaa ku dhigay iyo bilaa tol baa tahay ereyadii lagu lahaa bay ka mid ahayn weli ma maqal giim 10 million gaadhay intii miidiyaha la isticmaalayay sidaan maqlay weli giim 10 million gaadhay oo isaa qiimo jiro qodob kalaan idiin sheegaya waxyaabaha idinkala qaybiyey ee inaad meel walba ku fashilantaan inaad in dhalinyaradu fashilmaan keenay waxaa ka mid ah inaad xisbiya kala raacdaan inaad reere kala raacdaan xisbiyadu waa wax caadi oo la kala raaci karaa aniguba xisbi baan ka soo jeeda xisbiga kulmiyaha ka tirsanaa anugu ma qarsado xisbi baan ka soo jeeda laakiin qabiil marka la yidhaahdo dee xisbiga halkaasaan iska dhigaa iyo siyaasadaba labadaba halkaasaan iska dhigaa inaan nin isaaqa ahay baan ku hadlaa habar awal xitaa ima anfacdo markaan ku hadlayo afka beeshayda dee isaaq baan ku hadlaa laakiin kuma hadlo habar awal inaan ahay habar awal maxay u goynaysaa haddii halkan garxajis lagu cunayo habar awal maxay u goynaysaa haddii halkan lagu cunayo maxayd habar jeclo habar awal maxay u goynaysaa haddii aram halkan lagu cunayo waxba ima goynayso nin isaaqa baan ahay cid walbana isaaq baan ku difaaci karaya marka waxa weeye barihii bulshada inkastoo aan qabiilka jeclayn waynu ku ceebaysan nahay isaaq tala midaysan ayuu u baahan yahay miidiyaha ah sumcaddii magacana niman sikhraamiina ayaa magacii tolka kulahaa miidiyaha la daandegay qof keliya isaaqa oo sharaf leh oo maxay ahayd aan balwad lahayn oo aan xayraan ahayn oo hadli karaya oo akademiga miidiya kuma jiro miidiya qof keliya aqoon leh kuma jiro intaan arkay marka waxa weeye taladaan siinayaa ilmaadeereyaal kor isku soo qaada waxaan u baahannahay inaanu xisbiyada iyo siyaasadda halkaa iska dhigno marka ay noqoto waxyaabaha sharafta dhaawacaya ee ceebta inoo keenaya marka ay noqoto inaynu siyaasadda xisbiyada iyo qabiilada kala duwan aynu ka koobannahay halkaa iska dhigno kabacdi inaynu ku hadalno afka guud ee duriyadda inaynu ku hadalno tusaale geemkii xalay qabiil buu isku bedelay dadka aadka u ciyaaraya xalay libaaxyada diray waxaa ka mid ahaa dayax dal nuursha ninka la yidhaahdo oo halkan horaan kuga hadlay waxaa ka mid a ninka la yidhaahdo daahir marka waxaad ninka la yidhaahdo daahir oo joornaalisti weyna marka waxaad weydiinayaa idinku joornaalistiyaal waad leedihiin laakiin waydaan midaysnayn fanaaniin wax diri karta waad leedihiin laakiin waydaan midaysnayn xalay inanta mona la yidhaahdo giftiyada diraysay ee libaaxyada ku garaacaysay maraykanka joogta ninka reer muqdisho gabadh habar awalo inaad ertay ba ahayd marka waxaasoo dhan waxaa keenaya inkii halka soo galaaba uu hunguri raadinayo uu kabaqaad noqonayo oo uu dabaqoodhi noqonayo oo uu horgal noqonayo marka horgolnimada iyo dadkaa liita ee idin matelaya ayaa halkaa idin dhigay waxa weeye sumcaddii aynu miidiyaha ku lahayn inay soo celinaa loo baahan yahay sumcaddii aynu miidiyaha ku lahayn inaynu soo celinno sharaftii baa loo baahan yahay
تي سومالي لان نسوع الله لوبا هي تي قرق هنا نسوع الله لوبا هي تي ضد نمضى يا شعبك وامي دي سنة نسوع الله لوبا هي تصالي هدي ما انت إن الله انت ميديا هما انت نو عايسا وحي كهلان حكتا يا عايدا نسكو عاينا ندبنا وعايا مركا اينا الحساب تنتان بالدونية تكالي لباد هالقفو اذن مدايا وافايا نبادو بهنتي وامرهم شوارا بينهم اربينا كتشرا سدح حدد نقطتان بالي داربينا كتشرا قف اذن مدايا او اسكو كن حرا اسكو حرب بادو بهنتي اسكو حرب مليهدين مد كستا او ميديا سوكالانا باهيبو سوكالا mid kasto media soo galaana waa mid baahi u soo galay ee ma aha mid sumcad ku dagaalamaya ma aha mid sharaf ku dagaalamaya ma aha mid magac ku dagaalamaya ma aha mid matalad ku dagaalami kara waa mid isagu xayiraan inta media soo galay lacag raadinayay weey ninkaysa halka rag kale ay soo galiyaan rag aqoonta leh ee lacagtan ayagu ay diraan maxay noo diiday markaa mid aqoon leh oo ina matali kara oo hadli kara oo giftigana aynu kuuri ugu doonaba ونالك سوى فريسي نبحى نود ديدي دوحى نود ديدي متشران وينار مدرسناي أقول مين سر مركا إنه ديبو هابين سكوت سامي إنه نكانت يحنا مرلا والله عيارو كبرنا دماغي إنه دماغي شر الله هو مالنا نك رجع مركا كبرنا أكفر ديدو عاد ويسيرا صار فريان وأرين فالحن مركا نك رجع أوحى يقول درنت هاي مركا كبرنا ديسي حاس كيس أكفر ديدو عاد ويسيرا صار فريان عن ثارا لش لنا عيب يقول درنت هاي احنا ياق فول ليلا هذا تل ملي ليلا هذا موجود درن وانا فرتابش مركها وحوي نكاد يحنا ونو آرنا جيم كاسينا كعلم بولي هي واحد دي شيء يعني نكلا ليلا هذا داهر علس وانت كباه وقادان وكباه وقاضو تل تل تلي بنا وقانا رو سقتشان بنا وقانا رفيا بنا وقانا وحلي تان وقانا وان يسا مرافق بنا وقانا قف عادي وضمير لهم وقانا انتي نكباه وقاضي انتي نشلمات كل راعي ايه بقولي كل راعينا وانسى فينا يقادي بتي intina daahir cilso dabada u dhaqda ee horgolka uu ah dulli dulli dhalibaa tirida kuro magac ay saaqna ma tali kartaan qaar waxa jiraba daahir dahab u yaqaanay idin kamida dulli dulli dhalay kuwa say saaqsha kuwa samaga aan la sheeganaya war heede ilmaad real iskaada media hana markaad media joogta reehel baaray loo baahne magac aga inay dilaansan loo baahay adduunyada casrigaana wax lagu dagaalamaa media in lagu subca dilo maanta dirti yar yaray يا هذا كان ملوده تاجر ميديا مركز لينا هذا دربا كلنا نكح جيفت قبل بحنا يساق وجيفت ما بحيام مركز هو حاول يساق عند كل عقبة نبي شرطين هذا عند كل عند رئيس لنا نبي شرط مركز قبيلة هان لينا هذا سد هذا قبيلة هو أود بدن أيا لو تري بيش يساق سامالي أرد مركز لينا هذا مركز هو حاول يسمع در هيرك إنه دلال لسان كهو حاول شبه سمع در هيرك إنت ميديا كوتش تاينا إلى رسو إنت دللي جانا إن لقى سعربا waxan qashin kan qashin ku dhalay magacii reerka wada gurtay in meesha laga saaran aan u ololeynayaa mid hal qof oo maanta magac ay saaq u hadli kara ma jiro hal qof oo magac ay saaq difaaci kara ma jiro ala ilaah ninka gaboosa la yiraahdo oo nin meegiga qaata iyo ninka la yiraahdo bullet man labadaan ninba taariikh fiican bay ka hadlaan labadaan ninba taariikh fiican bay hayaan waa laba nin oo maxay ahayday si fiican u hadla magac reerka difaaci karaya لكن وحويان انت كلا كره هذه هنغريبو انت كلا هنغريبو كره هذه ماشك سارينا هذه بدمه سنتي فرينت انا ليش هالجلسات مدورية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.